قدوميها قروها الشعب كبرلمان كي دولود فدرال كصوماليا مدن الشيخ آدن محمد نور آدن مدوبي أيام انتشر قدوميه كالفرق أفراد كلان كي تمناد لبدا أقل دولود فدرال كصوماليا كلان كانوا انشنديه سوها أقرين تصدحاد يان سحين تهبرا عدبو إيجيست الدستور كوميلغار كا دولود فدرال كصوماليا وحان اللوغة هاللي هبرا عيسيد يقوض الشقين كران برلمان كالبدي ساقل كورم كجودة قلها وحوها بقول يا أفري يا سديت الحلبان وقلها شعبك يلح يصدن سنة تروى غل كسرة وحنا وقول هذا لب بقول يا كوب مدنى وحنا قدوميه كل واقعي إن سدا سو أنصح كوي هاي هبراع وحك بدل كدب إجست الدستور ككمل جار كي دولة فضل على كا سوماليا وحنا ربا أنت أقول هالبان هذا إن سنة ترى إن لا أنصح أقول عنده تاجن هلا صوت ريو هلا صوت ريو هلا صوت ريو أوكي ديجيا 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 أنت ديدي أنت ديدي أنت ديدي أنت ديدي أنت كا مستي أنت كا مستي أوكي نتيجة سو قدبيا إذن كوا دو ماسن هلا وانا دي سنة ترى دي شرفت لي كورم كوحو أحا بقول سيديتن إيو أفر أو قولا الشعب كا صدن إيه اللح أو أقل كسر أه وحا أو قولا دي قولا الشعب كا بقول إيه سيديتن أقل كسر وحا قولا دي لباتن إيو كو سيدا دراد وانسح إشار كان وعينو حيرين يعني qaar kamid ah xilbanaadii ku sugnaa kalfadhiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan yiri xilbanaada sharafta leh saaxiibadeena anaga mucaarad soo ahan jirnay waligeena biyana ma tuurin xilban saaxiibkeena ma ahna fiir qudbadan jeedin jirnay nimanka qudbadooda inaan dhageysanaan rabna qudbadaha ha jeediyaan fursad ha siiyaan dawladda waxay dhaliil ku qabtaa ha sheegan ismayskaas aan ogol lahayn hadii laakiin ismayskaas uu dhaafo gacan ay tagto sidaaba dawladda iyo mucaarad dawlad baa xoogan habraaci loo mar lahaa ansixinta dastuurka dalka si fiican bal aragtidaad maxay tahay waana ogeyn بسم الله الرحمن الرحيم aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibaday horta walaalayaal waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan socdaa waa barasho siyaasadeed baarlamaanku inuu kala aragti duunaadana weligeed ceeb ma noqonin baarlamaanku waa kala aragti duunaan kara laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego baarlamaanka halka shaqo leeyahay waa in uu codeeyaa dooda fursad dood la siiyaa marka koowaad marka labaadna uu codeeyaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa la keenay habraaca muddo 3 bilood ku dhow waxaa la keenay habraaca wax ka bedelka dastuurka iyo sidii labada aqal ay ku wada shaqeyn lahaayeen habraacaas waxaa ka dooday oo loo furay inay ka doodaan 57 xilban akhrin labaad lagu sameeyay waa la soo saxay wixii aan ku darnay waa lagu soo daray akhrintii saddexaad iyo codayntii bay maanta ahayd waa arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid si weyn bay ahayd waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka daneynayaan waxay daliil u tahay inay hore u socdaan inay rabaan hadii aysan jirin xildhibaanada saaxiibadeena oo maanta qeyliyay waxay tirsadeen oo ay ag fariisteen kooramka kooramkii markuu dhammaystirmay gudaha ay soo galeen ilaan waa iska warhayeen 11 way ahayn maxaan samaynaa cod hadda ilaa arki mayne bahalkii aan qasnay yiraahdeen ilmaadee reyaalow saas uma shaqeyso ma aha kada tuura dul ibil geela saas biyo looma siiyo baashu waxay ku shaqeysaa cod hal codan leenahay hadaan muxaafidna hal codan leenahay hadaan mucaaradna waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena annaga mucaarad soo ahan jirnay weligeena biyana ma tuurin xildhibaan saaxiibkeena ma ahna fiirin qudbadan jeedin jirnay nimanka qudbadooda inaan dhageysanaan rabnaa qudbadaha ha jeediyaan fursad ha siiyaan dawladda waxay dhaliil ku qabtaa ha sheegaan ismayskaas aan ogol lahayn hadii laakiin ismayskaas uu dhaafo gacan ay tagto sidaaba dawladda iyo mucaarad dawlad baa xoogan ma layskuma shaqo aadan geli karin marka lagama shaqeeyo anu waxaan aad iyo aad ugu tali lahay saaxiibaday maadaama aan khibrad u leeyahay hawshaas wareynimo iyo baarlamaanka mikrofoonka inta laydin ogol yahay annagu dowladda hadda mitido hoole muxaafidiin mitido ay nala amni niman in la mucaarado ogol iska rii magaalo wax soo mucaaradi jiraan maalmuhuna wal ayaamu duwala la yiri maalinba meel bay aadaysaa berisay noqon doonta alla og laakiin waxaan rabaa aniga sidaydaba codkayga inaan meel mariyo ninka saaxiibkayna inuu codkiisa meel mariyo in la iga adkaadaan ogola inaan adkaadaa jirta ayaduna oo dhici karta sidaasoo ay tahay saaxiibaday maantay runtii waxay ku kaceen inay anigu hadda baarlamaanka cudurdaar ka siiyaan aan kula tali lahaa sababtuna waxa weeye dee baarlamaanka biyo isku tuur iyo buuq iyo
أول إن ليزر داعي ما هي رأي قف كقاب هذا وح كده رأي دي شيء عمرك وهذا أن عد عدالة ربعنا يدك وشوف وح نسكت دي دنها معارض كده دقيست شالكو يشير دقيست كون ما لحد هو فيسبوك إذا سوق الدقيست وح كلهين دستور كإن لنا مستر ومهم وهذا مهم ته هي وقت إثيوبيا معنا لقوا فريا ما أنت برلمان كله بدك قلة أو برلمان كفدرال كي الصومالي وح ينسعين أبرع وح كبدل كدستور ك أو لوب لنصنع إن مدابة هاوشا سهول لغا شقيني مددن باهيد سيدي لدوني يبو كو انصحي عود اغلبية دا باه لغو انصحيي ان وي جرتا او طبيعة دا بارلمان كي كمي تاي ان داد كسهور جيزدان واحكا ستو او بارلمان كلمارين ايو لكن مركا لغا ريبو وحيابها فوضا دا او اي مركا قار اي حلمانا دا قار كود سميان تاسنا وا لغا سو قدبي الهي ما نقوم هاد علينا هاوشا سينا نوردا ماتي دالكا صومالي يسبدل وين باكو سو سعودا يسبدل دا كدا عيو حكمي دا ان دينتي لين قعفيي أنا قبطين توب كلا ينقى قاضي شباب كي إنه كسي ترتير إنه ضلك دستور كينا إنه وحكي بدلي إنه مركا بلشود الصوماليات وحن مر البوجو بشارين إنه شغدي برلمان كأوضو درس تام بيدين هيان يزبدل كبا دستور كنا والجود يرنا يا سلا سا يسكن الله أنصحنا يا ما أنت وحن موقنا يسا حل بنا ذا برلمان كفدرال كصوماليات سدا يدير كويهين وحكي استوضن تضد كي ضلك يدين ت كشقينا يا إن أي كشقيان أو مال مريان waxaan u sheegayaa marka xildhibaanada inta yar ee kooban in ay iyaguna ka fikiraan wixii ay loo soo doortay oo aynay dadka danta ee dadka ka shaqeeyaan ee qodobka oo habraacana waxaan u maleynayaa waa shaqo u taala baarlamaanka xildhibaanada saaxiibadeena oo halkaan ka hadlay waxay ku celceliyeen ee lalama tashanin siyaasiin looma idman dastuurka ku meel gaarkay ku qoran tahay waxa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waa ka doodeen 3 bilood ayaa doodiisu socotay maantana waxaa la isku keenay in la ansixiyo waxaana ku dhamaaday sida ay meediyaha aad cabireysan oo wada arkayseen 12 xilibaan oo iyo intii kale oo maanta labada gole ka soo xaadirtay oo meeshaas ay joogtay marka waxaan u maleynayaa inaan u sheegno shacabka iyo dadka inaan la jahawareerin qodobka ah midnimada lagu celceliyay midnimada iyo wax iska qoseeya lama arko habraaca maanta la ansixiyo horta waxa maanta la ansixiyay dastuur ma aha habraaci loo mari lahaa sida dastuurka loo ansixilaa way waa xeerwaasadkii dastuurka lagu ansixilaa way marka dadka in la jahawareeriyo laga dhigo maaragtay in dastuur la cararay iyo la yeelay cidii aragti iyo fikir siyaasadeed kale waxaan u sheegaynaa hadda inay soo gudbistaan golaha shacabka iyo labada aqal oo meesha joogan ay ka sheegan doodahooda waxa ay u baahan yihiin ay ku qaldan yahay dastuurka laga soo diyaariyay dhowr iyo toban sano la soo diyaarinay ee gudiyadu u magacaawnaayeen ee laga soo shaqeeyay nin walba waxa la rabaa inuu soo istaago oo aragtidiisa uu ka dhiibto siyaasi banaanka jooga oo dib jooga oo golaha shacabka ka mid ahayna waxaan u maleynayaa shaqadiisa ma ahan dadka in la jahwareeriyan sax ma ahan annaga shaqadaas loo taala labada gole u taala